in badan waxaad arkaysaa dhalinyaro waxbaratay oo shaqo la'aan ah keenaya jabsan waddanka iyagoo isweydiinaya macnaha ay leedahay inaad haysatid shahaado. maxay marka waxbarashadeenu ay sidan u tahay oo halkan u taagan tahay? waa jazaa'an wifaaqan, cadaalad aasaas ah. nidaamkeena waxbarashada intii aan gashanay ayaa inooga soo baxday. waxaa muuqata inaan taariikhda wiil casha laga qaadan oo maalin walba waxaan u taagannahay aan goobjoog u nahay in khaladaadka hore qaar ka mid a lagu soo celcelinayo. waxaad dhici kartaa annaga waxbarashadeenna haddaad u fiirsatid in xoogga la saarayo mar walba qaybta knowledge-ka ama qaybta macrifiga in xoogga la saarayo. haddii aan lagu daran curriculum-ka taariikhdaas ilmihii aan yarka hadda dhiganaya maxaad u sheegi kartaa? hadduu ku dhaho waddankana maxaa saa ka dhigay, maxaad dhihi kartaa? wax uma sheeg, kuma jawaabi karaysid. sidaa sheegtay hay-adda iftiin, ardayda qalinjabisay ee 2022 waxay gaarayaan 20,250 arday oo ka qalinjabiyay jaamacadaha dalka. jaamacadaha kale lagama qalinjabin ee arday intaas ka badan ayaa iskuulada ka qalinjabiyay. maaha wax hadda bilowday ee dhowr 20 sano la soo dhaafay, sidaas si la mid ah ayay ardayda uga qalinjabinayaan goobaha waxbarashada ee dalka. waa run oo dhigjoojinaya u ahayd xaaladda waddanka oo waxbarasho la'aanteed waayuhu sidan way ka cusraan lahaayeen. balse haddii aad soomaaliya ku noolayd 12 sano ee lasoo dhaafay, waxaad og tahay in wacyiga bulshada aysan wax badan iska bedelin. su-aalaha isweydiin kara ayaa waxaa ka mid a marka maxaan baranay, maxaase dhallaanka baray haddii aanan wacyigooda iyo fikirkooda wax badan ka bedeli karin? maxaase u dhexeeya waxbarasho iyo wax dhigasho? doctor, markaad aragto qalinjabiyaal fara badan oo ku faraxsan qalinjabintooda, haddana qaybo kuloo waddanka ka mid aad ku aragto dhalinyaro soomaaliyeed oo ku dhimanaya dagaalo salka ku haya, waxaan istaahilin sida Baraag iyo Ceel iyo Wado yar oo laga yaabo inay ku jiraan qalinjabiyaashii maamulka ka hor faraxsanaa, doctor, maxaa qaldan? waxaa jirta horta sideedaba qofka bini'aadanka ah waxaa jira waxa la yidhaahda habdhaqan amba suluug amba behavior waxa la yidhaahda ayaa jira, oo behaviorkaas amba ha fiicnaado amba ha xumaado waxaa jirta wax biyo kama dhibcaan ah. waxaasoo ah qof kasta oo innaga inaga mid ah waxa uu samaynayo waxa weeye waxaa saamayn ku leh laba arrimood baa saamayn ku leh: waxa loo yaqaano environment-iga amba bii'ada loo yaqaano, iyo dhaxalka ayaa saamayn ku leh. labadaas ayaa saamayn ku leh wax kasta oo aan samaynayno. masalan, waxaa jirta haddii marka bii'ada amba qofku environment-iga uu ka yimid hadduu yahay masalan environment-i aan wanaagsanayn, waxaa weeye ardaygii waxaa dhici karta inaan laga sugin wax fiican, inaan laga sugin. xagga dhaxalkana waxaa weye waxaad ogtihiin qof kasta waxaa weye waalidkiis iyo aabaadiisa iyo awowyadiisa hore ay wixii uu ka soo gaaray amba waxaa hididhitiga la yidhahdo amba dhaxalka la yidhaahdo ayaa qofka wuxuu ku leeyahay saameyn ayuu ku leeyahay. in markaas aad aragtid laba qof oo maaragtay labadoodaba laga yaabaa inay maaragtay ay wixii waxbarashadii iyo nidaamkiisa inay soo mareen, waxaa laga yaabaa inaad aragto qofna inuu markaas uu fiican yahay, marna qofna inaad aragto qofkii oo qaldan oo waxyaaba aan loo baahnayn ku kacaya inaad aragto ayaa laga yaabaa. taas darteed baan waxaan dhahaynaa marka sababta waxaa keentay waa deegaanka iyo dhaxalka ayaan dhahaynaa. marar badan waxaad maqlaysaa mashaariic caalami ah oo la kala saxiixanay sida dekedo, aeroboro iyo wadooyin, markaas aad isweydiinaysaa mashaariicdan ballaaran halkii ayuu aadanuhu kaga jiraa? oo inta la dhisayo dhulka maan dhisno dadka, iyaga ayaa kolkoodana waddanka dhisaya. doctor, maxaa lagu dadaalaa inaan qofka u diyaarino inuu shaqaale noqdo ama farsamadiisa shaqo u guto oo keliya, inaanan u dhisin wax soo saarkiisa iyo fikirkiisa iyo halabuurkiisa? waxaad dhici kartaa annaga waxbarashadeenna haddaad u fiirsatid in xoogga la saarayo mar walba qaybta knowledge-ka ama qaybta macrifiga in xoogga la saarayo, oo aan lasoo gudbinaynin qaybta dareenka oo maaragtay qofka damiirkiisa iyo caadifadiisa maaragtay la toosinayo, taasoo lagu saxayo hadhowti muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa iyo ficilka uu samaynayo lagu saxayo. marka waxaan dhihi karaa innaga wax badan ayaa inaga khaldan oo ah afartan shay aan soo sheegnay habtarkoodii amba waxtarkoodii ayaa mid walba sidii la rabay aan ahayn. marka kuwaas iyaga ayaa waxaan isleeyahay inay dhacday inay maaragtay wax badan inay khalkhal amba ayna isku toosnayn ayaa jirta, oo waxbarashadeenni sidii la rabay inaan soo saarno maaragtay arday behaviorkiisa iyo habdhaqankiisa uu wanaagsan yahay, oo maaragtay haddii la fiiriyo damiirkiisa iyo wadaninadiisa iyo islaanimadiisa iyo akhlaaqdiisa ay aad iyo aad u qiimo badan tahay, dhanka kalena farsamadiisii iyo maaragtay skilliskiisii iyo waxyaabihii wax ku qabanayay oo farsamada kulli islaale, oo marka laga fiiriyo dhinacii knowledge-kii waxbarashadii xambaarsan
dhinaca muxuu ah akhlaaqdi iyo qiyamkii iyo wixii wanaagsanaa damiirka ku saabsanaa xambaarsan hadday noqoto dhinaca farsamada iyo caadada wanaagsanayd iyo ibdaaci iyo wax soo saarkii marka qofkii uu noqdo qof uu ka kala dhiman yahay waxa muuqata in aan taariikhda wiil casha laga qaadan oo maalin walba waxaan u taaganahay oo goobjoog u nahay in khaladaadka hore qaar ka mid ah lagu soo celcelinayo taariikhda isku tiin aan ku diina Soomaaliga ma xurid qaad Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii. Afsaan waxay ii sheegtaa yuu ahaa waddankii ugu horreeyay oo Afrika ah oo diyaaradaha dagaalka lagu duqay. Waddankaas wuxuu ahaa isku day Soomaaliya. Taariikh roos ka fiican tihiin. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo taariikhda dambe. 1990-kii maxaa dhacay? Magaalada. Ma taqaanaa magaalada yiraahdo Carta? Cartan magaalada yiraahdo. Waa maqal laakiin ma hayo. Saaxiibyaal, keligood ma. Iyo jiilkayga cusub, 99% ka mid ah. waxba kaan garanayaan oo wax fikrada kama haystaan. Taariikhda ka dambeysay 1990-kii. Doktora taariikh aan la qorin oo la baran sabab wax loogu faa'iidi karaa ama casho loogu baran karaa. Soomaa noqonayso dhacdo dhacday oo bari markaas soo laaban karta. Taariikhdeena waxbarashada oo dhan iyo taariikhdeena waxay ku istaagtay 90-kii. Wixii 90-kii ka horreeyay waa laga sheekeyn karaa. isticmaalka waa laga sheekeyn karaa xukuumadii reerka waa laga sheekeyn karaa dawladda kacaanka waa laga sheekeyn karaa laakiin 90-kii hadii la soo gaaro wixii ka dambeeyay lagama sheekeyn karo sadarteed 32 sano ee hadda ugu dambeysay hanaankeena waxbarashada kuma jirto dhibaatadan inaan haystayaa geystay lama sheegi karo maxaa yeelay kuwii dhibaatada geystay ayaa weli taagan oo aan ogolayn taariikhdaas in lagu daro curriculum-ka haddii aan lagu darin curriculum-ka taariikhdaas ilmaha aan yarka hadda dhiganaya maxaad u sheegi kartaa hadduu ku dhaco waddankan maxaa saaka dhigay maxaad dhihi kartaa wax uma sheegi kuma jawaabi karaysid saa darteed ilmahanna waxaan u dhigaynaa taariikh hore ayaan u dhigaynaa keliya laakiin oo doo fog laakiin waaqacan uu la nool yahay maanta iyo waddankiisan seen oo burbursan iyo dhibaatadan haysa maxaa keenay uma dhihi karo inta badan haddii aan Soomaali nahay waxaan mushkiladda ka eegnaa dhanka sare oo keliya annagoo iska ina tirayna wixii hoos ku gaadaamaan inaga qarsoon waxaan eeda saaraa shakhsiyaad midaas oon wax faa'iida laga dhexlayn taas beddelkeeda waxaa ka muhiimsanaan lahayd inaan dul joogsino qaab fikirkii hore ee dhaliyay saxariirta iyo silca maalinlaha ee aan ku noolahay si aan uga baxno jahawareerkan waxaan u baahannahay inaan beddelo qaab fikirkii hore jilashana aan barro ha fikir cusub oo wax badan ka bedeli kara mustaqbalkooda iyo midka waddankaba talaasha ugu fiican horumarka qaarada afrika loo soo qaato waxay wax ka mid ah waddanka Rwanda. Rwanda 1994 waxay isku leeyahay laba qabiil oo muddo aad u kooban oo 100 gudaheeda iskaga dilay dad ku dhow 1 milyan oo qof. Laakiin waxyaalaha beddelay mustaqbalka Rwanda ayaa waxaa ka mid ah inay meel kasta jiilalkooda cusub ugu sheegeen faa'iidada ay leedahay isku duubnidu iyo dhibaatada uu leeyahay dagaalka sokeeye. In badan waxaad arkaysaa dhalinyaro waxbaratay oo shaqo la'aana keenaya jabsan waddanka iyagoo isweydiinaya macnaha ay leedahay inaad haysatid shahaado adiga oon xirfad iyo hal abuur ahaan u dhisnayn kolkaas ayay isweydiiyaan ma soo baranay xirfadan ku shaqaysano waa maxay farqiga u dhexeeya waxbarasho iyo wax dhigasho waxbarashada waxaan u fahmay waxa macnaha leh iyo waxbarashada aan macnaha lahayn wax dhigasho iyo waxbarasho mid aan macnaha lahayn waa midna oo kale midda macnaha lahana waa midii wax tartay haddaan si kale u dhigo waxbarasho marka la qeexay qeexitaankeeda waxaa ka mid ah qeexitaan badan ay leedahay waa isbeddel joogto ah oo ku dhaca habdhaqanka cidda wax la barayo isbeddelkaas waa isbeddel joogto ah oo ay waxbarashadu keentay kaasaa la rabaa mid fiican noqdo sidoo kale waxbarashadu mashaakil taagan way xallisaa waddo fiicanna way furtaa markii si loo dhigo maxay marka waxbarashadeenu ay sidan u tahay oo halkan u taagan tahay waa jazaa'an wifaaqan cadaalada asaas ah sababta nidaamkeena waxbarashada intii aan gashanay ayaa inooga soo baxday haddii aan gashan lahayn waxaas ka roon waxa inoo soo bixi lahaa wax ka roon laakiin intii aan gashanay ayaa inooga soo baxday